waxay u ahayd maalin weyn maanta. Waxay hor tagtay maxkamadda cadaaladda adduunka. Waa fadhi Kenya ay dalbanaysay mar kasta in dib loo dhigo, saddex jeer daraaddeedna dib loogu dhigay. Laakiin fagaaraha maanta dooda Kenya way ka maqnayd kadib markii ay 12-kii bishan shaacisay inaysan xaadiri doonin. Waxa ay ku tahay dhabar jab weyn sida ay qabaan afmaalada xagga sharciga ah. Guddoomiyaha maxkamadda ICC waxa uu bilowgii kulanka go'aamiyey in doodu ay soconayso, taasoo ka dhignayd in daaqadda laga tuuray dalabkii Kenya. Kuraasta Nairobi ee halkanna waxa ay ahayd mid maran muddo dheer oo ay ku jirtay isdaba wareeg dheer kadib. Dooda maanta oo socotay in ka badan saddex saacadood waxaa doodaha adag iyo hadarjeedinta lahaa Soomaaliya. Waxa ay si adag Soomaaliya u jeesatay doodeeda ku wajahan lahaanshaha baddeenna oo ay Kenya doonayso inay qaadato. Bilowgii hadaljeedinta waxaa loo yeeray wakiilka dowladda federaalka ku matalaya dacwada, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madam President, distinguished members of the court, good afternoon. It is an honor and a privilege to represent my country in these proceedings. Waqti dheer kama qaadan Guuleed inuu sharaxo arrimaha muhiimka. Hadalkiisuna ma ahayn difaaca arrimaha sharciga, oo ay xaq u lahaayeen garyaqaanada difaaca ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in Kenya wadahadal ay diiday. Waxa uu hoosta ka xariiqay in labada dal ay ka wada tirsan yihiin saxayaasha heshiiska badaha adduunka ee lagu dhisay maxkamaddan. Waxaan ku qanacsanahay maxkamadda cadaaladda si waafaqsan axdiga qaramada midoobay iyo xeerka caalamiga ah. Nairobi ma jirto sabab ay fadhigan uga maqnaato. Fursado badan oo deeqsinimaha ayay siisay maxkamaddu, laakiin way ku guuldaraysatay imaanshaha, waxayna soo gudbisatay qoraallo gaaraya 350 page ama bog oo dacwo ah, ayuu Mahdi Guuleed. Waxa uu muujiyey inay Kenya sameynayso tallaabooyin kale oo dhammaantood ay doonayso inay ku carqaladayso dowladnimada Soomaaliya. Master Mahdi waxa uu kala hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya kalsooni iyo sharaf u haysa maxkamadda cadaaladda adduunka ee ay maanta hor joogaan. Waxa uu tilmaamay inay doonayaan xaq ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay maanta daawanayaan dacwadda halkan ka socota ayna kalsooni ku qabaan cadaaladda garsoorayaasha iyo xeerarka maxkamadda oo horey ay u saxiixday Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xuso in kaalintaydu aysan ahayn difaaca doodeenna. Waxaan doonayaa in hortiina ka qiro inaan ku kalsoonahay qareedanan halkan ku sugan oo jeedin doona qaybaha hadaljeedinta iyo sharciyadda aan u leenahay dacwadan. Kadibna waxaa hadalka la wareegay gariiqan Professor Alan Billet oo u dhashay dalka Faransiiska kuna hadlaya afka Faransa. Waxa uu ku dheeraaday sida Soomaaliya u doonayso inay xaqeeda hesho. Waxa uu doodiisa saldhig uga dhigay dhinaca xadaynta oo uu tusaalayaal cadcad soo qaatay. Qodobada 15, 18, iyo 76 oo uu sheegay inay xadaynayaan waxa ama ay daha ka rogayaan waxa laysku haysto ah badda Soomaaliyeed ayuu ka hor akhriyey goobta maxkamadda. Qariiqaanku waxa uu tusaale nool u soo qaatay dhacdooyin ama xukumo ay horay maxkamaddu go'aan uga gaartay oo la mid a midka hadda loo fadhiyo u dhex marayna Maraykanka iyo Kanada, Guinea iyo Ecuador, Malaysia iyo Singapoor, Liibiya iyo Maalta sanadkii 1992, kuwaas oo dhammaantood dabeecadaha iyo xukunkaba kala midka ahaa midka ay Kenya ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isfahamkii la saxiixay sanadkii 2009 uusan ahayn xadayn badda Soomaaliya. Dhinacyaduna isku fahmi waayeen oo ay diideen baarlamaanka federaalka. Marnaba is-afgaradka ay Kenya ku doodayso looma adeegsan karo xadayn dan kasta oo laga lahaa ma aha mid sharciya. Labada dalba ma qorin. Dalka Norway ayaa lahaa soo qoridda iyo keeniddaba. Kenya baahida markaas waxa ay u qabtay ama ay ka dhex aragtay fursad weyn oo inay hesho saxiixa Soomaaliya, kadibna ay u fasirato sida iyadu ay jeceshahay oo ah inuu heshiis xallin khilaafaad badeed, taas oo keliya ayay hadda ku doodaysaa uun Kenya. Professorku waxa uu caddeeyey in Kenya hadda ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhulka badda Soomaaliya ay ku doodaysay Nairobi aysan lahayn oo ay tahay boob dhuleed. 15 daqiiqo oo nasiinaa kadib
waxa hadalka la wareegay garyaqaan Philip Sanders oo haysta dhalashada UK iyo Faransa. Waxay ahayd doodii ugu adkayd ee maxkamadda laga jeediyo tan iyo bilowgii dacwadda. Waxa uu qaatay in ka badan 15 daqiiqo oo hadal ah si adag ayuu uga hadlay sheegashada Kenya, wuxuuna bilowgii bannaanka keenay iska warqabid la'aanta dacwadaha Nairobi. Qarankii iga horreeyey ayaa ka hadlay sheegashada Kenya dhinaca sharciga ah. Anigu waxaan ka hadlayaa xariiqinta, taas ayay tahay inaan sharaxaad fiican idinka siiyo anoo eegayna marmarsiiyaha Kenya, ayuu ku bilaabay doodiisa garyaqaanku. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Kenya aysan kala xadaysan xuduudahooda. Taas waa xaqiiqo cad oo bannaanka taalla. Waxaan rabaa inaan ku burino sheegashada Kenya taariikh iyo xaqiiqooyin cad ee arrinta Kenya laynka siman. Gadaal haddii aan idii celiyo 2014 Kenya waxay ku doodaysay inay dhinacyadu kala xadaysteen badda, ayuu doodiisa ku soo qaatay garyaqaanku. Professor Philip waxa uu dooda ku salaysan laynka siman ee dhulka kuna xusan qodobka 15-aad ee UNCLOS oo ku xoojiyay xeerarka Kenya ee kala xeerka biyaha Kenya soona baxay 1972 iyo sharciga badaha ee 1989-kii, kuwaas oo qoraya sida ay Soomaaliya u rabto in loo jeediyo xariijinta. Taas oo garyaqaanku muujiyay sida Kenya ay uga arradan tahay doodeeduna u jaban tahay. Dhammaan doodaha, dokumentiyada iyo soo gudbinta khariiradaha Kenya waxay taageerayaan sida ay doonayso Soomaaliya ee sharciga ah, waana sida xaqiiqada ah. Waxaan eegi karnaa dhammaan sharciyadooda soo baxay laga bilaabo 1972 ilaa 89-kii. Dhammaan doodeena ayay makhraati cad u yihiin, kuwaas waxa ay muujinayaan sida Kenya ay isaga indhatirayso xaqiiqada ay gacmaheeda ku wadato, ayuu yiri Philip. Hadal jeedinta garyaqaankan waxay u muuqatay mid bannaanka soo dhigtay in Kenya aysan lahayn dood ay isku difaacdo, oo xataa sharciyada ay soo gudbisay ee gaaraya 350 bog ay yihiin kuwa muujinaya gardarrada ay doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliya. Qareenada u dambeysay ee hadal jeedinta maanta waxay ahayd Professor Alina Miron oo u dhalatay UK. Waxay u muuqatay mid si weyn u burburinaysay dhammaan cadeymihii Kenya ay keentay. Waxay wax makama jiraan ku ururisay dhammaan cadeyn kasta oo ay Kenya u gudbisay Heeg. Waxay sheegtay inay yihiin kuwa been abuur oo aan ku fadhiyin heshiis xeer iyo juqraafi ahaanba. Waxay faahfaahin ka bixisay hannaanka loo maro xadaynta badaha oo madasha ay ku soo bandhigtay, una muuqanaysay inay jeedinayso 10 arday ay siinayso. Maray ka jawaabaysay dooda qoraalka Kenya ee ku salaysan heshiis ay Nairobi hore ula gashay Tanzania, waxa ay sheegtay oo xigashahaan ay u soo qaadatay Kenya. Waxay professoradu tilmaantay